xaaladda caawa magaalada Boosaaso aad bay u degan tahay. Waqtigan aan kula hadlayo, maqribkii waxaa dhacayay hobiyaal iyo rasaas xooggan baa dhacaysay. Hadda way cisho tahay, wax rasaas iyo dhawaqa ma maqlayno. Magaaladan waxaad moodaa intii badnayd in dadkii aadka u tabar yaraa, sida caruurtii iyo haweenkii iyo dadkii kale waayeelada ahaa, ugu dambeyntii casarkii laga saaray magaalada. Magaalada waxay u egtahay mid caawa faaruqa oo aysan cidi joogin, dad yaroo kooban ay ku hareen. Maanta khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi wuxuu ahaa mid nafeed, dhaawacyo badanna waa la sheegayaa cusbitaalada ah. Sidoo kale dhimasho labada dhinacna way jirtaa, laakiin cid xaqiijin karta hadda tirada dhabta ah oo labada dhinac ama shacabkii ah ma jirto. Dad waxaa la sheegayaa magaalada aad uga fogfog ama xaafadaha magaalada ka fog degan oo ay rasaasta ugu tagtay ama qoryaha culus ay ugu tageen guryahooda. Sidaas darteed waxaa la filayaa dhinaca kale oo dadku ay sheegayaan waa waan baa jirta caawa odayaashu ay wadaan, balse taas mid la hubo ma ahan. Si guud haddii loo sheego, dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Boosaaso subaxnimadii hore wuxuu ka bilowday iridda ciidanka BSF xeradooda ah. Markii ugu dambeysayna waxaa layskula sii durkay aagga dekedda iyo meelo xoogaa meeshii saaka uu ka bilowday aad uga fog. Waxaad moodaa dagaalka in laysla soo durkay. Dhinaca kale waxaa la sheegaya ciidan dowladda ah oo soo galay duhuradii oo iyaguna gurmada. Dhanka kale wax faahfaahina lagama hayo, laakiin si guud magaalada caawa way degan tahay. Walow aysan qof dhaqaaqaya uusan jirin, oo ay dadku ku gabanayaan inta soo hartay meelaha oo guryaha shubka ah iyo meelahaas lagu gabanayo. Waxaa dhacayay maqribadii iyo casarra gaabadkii, hobiyaal aad u culculus baa dhacayay oo kusoo dhacayay hoteelada qaybtood iyo magaalada qaybaheeda kala bedelanba. Waan gartay, marka la eego magaalada Boosaaso oo ah xarun ganacsi, saameyn intee le'eg ayuu ku yeeshay dagaaladii maanta ka qarxay ee u dhexeeyay ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland? Runtii saameyn lama dhihi karo. Magaalada Boosaaso waa magaalo istaraatiijiyad ahaan magaalo xeebeed weeye. Waa magaalo qaab dhismeedkeeda markii la fiiriyo waddooyin waaweyn aan lahayn oo guryuhu aad isugu dhadhagan yihiin. Waxaad moodaa dagaalku haddii uu sii socday inay tahay meel aan lagu kala adkaan karin. Waa meel ay hal waddo soo gasho oo waddo kaloo ka baxda aysan jirin. Dhammaan saaka xabadii ugu horreysay markay dhacday waxaa la xiray goobihii ganacsiga, waxaa istaagay socodkii, waxaa magaaladii dhammaan ka faaruqay. Dadweynihii baa waxaa bilowday in la daabulo oo dadku ay u qaxaan tuulooyinka u dhowdhow magaalada. Magaalada hadda aan kula hadlayo, waddooyinkeeda markaad dhex istaagto wax dhaqaaqaya ma arkaysid. Hal gaari oo ordaya laga yaabaa inaad aragto. Wax kaloo dhaqdhaqaaqa magaaladu ma lahan. Ganacsigeeda waa isxiray. Waxaa xiran goobihii caanka ahaa baa xiran oo laisugu imaan jiray. Guud ahaan magaalada oo dhanba dadka inta soo harteena waa dad un gabasho ku jira. Marka inta soo harteena waxaa la filayaa haddii uu dagaalku sii socdo beri subaxdii inay ka baxaan magaalada. Aad baad u mahadsan tahay, maadaama goobjooga aad tahay, xaalka magaaladana aad kaga warayso. Maxaa ka jira in dagaalka maanta ay qayb ka ahayn ciidamo ka tirsan kuwa gorgor, sida uu sheegay duqa magaalada Boosaaso? Meeshii saaka uu dagaalku ka dhacay ama meesha uu ka bilowday waxaan u jiray wax yar, meel ku dhow baana joogay. Runtii maana arkin ciidan dowladda federaalka Soomaaliya ka socda, sidoo kale maana arkin wax oo calaamada oo muujinaysa ciidan dowladda Soomaaliya ah. Kaliya waxay dadku arkayeen ciidanka dowladda oo waddooyinka gala xerada BSF-ta oo dhan baabuurtooda ku goostay, una jira wax ka yar 10 mitir ama 50 mitir ugu badnaanba. Ciidan dowladeed ma jirin cid aragtay oo xaqiijin kartaana dadweynaha oo dhan markii la suuraysta ma jirto. Mediaha maan ka maqalnay. Si kala dahdaan uga jawaabno, dadka Boosaaso waxay isweydiinayaan horta xaggey soo mariyaan ciidanka gorgor, ma islamaanta la keenay mise waa ciidan hore usii joogay? Hadday ciidan hore usii jooga ay ahaayeen, cid xaqiijin karta oo aragtay ciidan BSF waxba ridaya lama sheegin. Kaliya ciidanka dowladda loo jeeday oo waddooyinka goostay xabadda iyo markay bilowday dagaalku u bilowdayna qof walbaaba meeshii ku aadanayd wuu uga cararay goobtii ay wax ka socdeen. Dhammaan waxa aan maqlaynay mararkii kalena waxay ahaayeen waa hubka culus iyo waxyaalaha dhacaya oo aan la soconay. Sidoo kale maana arkin wax dhaqdhaqaaq kale oo ciidan ah oo muujinaya wax aan ka ahayn ciidanka BSF iyo ciidanka dowladda oo dirirto ay ka dhaxayso. Markaad eegto dadka shacabka ee degan Boosaaso, xaalkoodu waa sidee? Caawa waxay nagu maqalaa in xaafadaha qaar ee magaalada uu ka soconaya baraka xooggan. Dadka magaalada ka baxay baa tiro badan. Haddaan fiirino galabta, dadka xooggoodii galabta ayay qaxeen, ilaa haddana daabulku waa socdaa.
haduu dagaalku sii socdana waxaan u malaynayaa ilaa berri subaxdii dadku inay magaalada faaruqin doonaan. Waa tahay aad baad u mahadsan tahay ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa Puntland ee dagaalka ama dareertu maanta ku dhex martay magaalada Boosaaso. Iminka halkee ayay kala joogaan? Ma goobihii maanta ku dagaalameen ayay markaasi dhinacyadu ay isku horfadhiyaan? Maantayda way isla soo durkeen oo xagga magaalada iskula soo durkeen. Tusaale ahaan, hadeer xerada ay degan yihiin BSF-tu iridahooda oo dhan ciidanka dowladda ayaa fadhiyey. Hadeerna ciidanka dowladdu way ka fog yihiin oo xoogaa baa lasoo durkiyey meelihii ay u yaaleen checkpointyadu oo saaka aroortii lagu waabirisay ciidanka dowladdu ay ku go'naayeen. ciidanka BSF taa jooga, sidoo kale madaxtooyadii iyo eeriyada madaxtooyada iyo jidka soddonka la yiraahdo oo madaxtooyadu saaran tahay cusbitaalka ayaan cusbitaal la yiraahdo isna soddonka ku yaalay goobaha caanka oo dhan oo ciidanka dowladdu ay fadhiday. Hadda waxaa si buuxda galabta u joogay ciidanka BSF-ta, lamana kala qaadin gobolka isu dhacay. Hadda maqribeedii ka maqribka kadib iyo cishaha intii u dhaxaysay way dhacayaan xabadu. aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa goobjoogo ku sugan magaalada Boosaaso inoogu warbixinaya xaaladda caawa magaalada Boosaaso, iyadoona dagaal maanta uu ka qarxay kelinkii dambe iminkana lagu soo warramayo in xaaladdu ay tahay mid degan, walow rasaas goosgoos ah ay dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, iyadoona sidoo kale lagu soo warramayo in xaafadaha qaar ee magaalada Barakac xoogan iminka uu ka soconaya, iyadoona dadka kol hore ee maanta galabtii inta badan ay iskaga baxeen halka kuwa caawa ku suganna ay cabsi ka qabaan in mar kale dirir halkaasi ay ku dhex martay ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidamada Puntland oo weli isku hor fadhiya goobihii maanta dirirtu markaasi ay ka dhacday.